maamulka dowladda hoose ee degmada Ceyrigaabo ayaa barxadda dowladda hoose ee magaalada Ceyrigaabo waxay ku qabteen munaasabad ballaaran oo ay ku soo bandhigayeen gaadiid, agab kala duwan iyo waxyaabihii u qabsoomay intii golahoodu joogay degmada Ceyrigaabo. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay isla markaana faahfaahiyey waxqabadkooda maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceyrigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, iyo weliba xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi. Sidaad ogtihiin, waxaa jira dalka ka jira intikhaab ama election, waqtigan oo kale waxaa la yidhaahdaa waa kala guur. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay walwal ka qabtaa hantida ummadda in la farageliyo nooca ay yihiinba. Sidaa darteed waxaanu isla garannay golaha deegaanka degmada Ceyrigaabo xildhibaanadiisa sharafta leh inaanu kala ergarayno hantida aan ummadda u hayno iyo waxaanu qabannay sanawaadkan dambe, waayo xalaal banay baa lagu cunaa baa la yidhi. Annagu waan ku talagelin marka horeba inaanu wax leexino, laakiin waxay naga noqotay inaanu marag idin ka dhigno hanti aanu gacanta ku hayno. Waxaan iminkana leeyahay guddoomiye, wixii halkaa laga akhriyey ee aanu la sheegnay inaanu qabannay iyo qoraal inaan ku soo gudbinaya, iminkana naga guddoon si aanan u bililaqaysan. Guddoomiye, naga guddoon. Annagoo ah golihii aad soo doorateen u soo idbateen inay halkan mas-uul idin ka noqdaan waxqabadkii intii aynu soo kala mooganayn aan ku soo kordhinay degmada oo maanta aad indhihiina ku arkaysaan, hadday tahay gaadiid, hadday tahay guryo, hadday tahay xafiisyo, hadday tahay dhismayaal kale, hadday tahay dhammaan, aad maanta halkan indhihiina ku arkaysaan ayaad maanta idinla ku faraxsan tihiin. Annagana noo ah waqti aad iyo aad u qiimo badan oo jaaris leh oo aan maanta halkan kaga faa'iidaysanayno. 19 kiilomitir oo laami ah ayaa la dhisay oo degmada Ceyrigaabo gudaheeda yaalla maanta, oo dadweynaha reer Ceyrigaabo dhammaantood ay ka wada dharagsan yihiin makhraatina ay ka yihiin. 8 ka mid a waxaa ina ka gacan siisay hay-adda USAID ee Maraykanka ah oo si dhow ula shaqeysa dowladaha hoose iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland. 11 kiilomitir ee haray ee inoo yaalla haddeer waxaa laga dhisay dakhligii dowladda hoose ee dadweynuhu laga soo ururin jiray. Jira dhismayaasha xarunta dowladda hoose waxaa laga qabtay dayrka lagu wareejiyey xarunta, oo aad aragtaan haddeer qayb ka mid inay gebagabo marayso oo caddayntii iyo nuuraddii ay ku socoto. Dhisidda 8 xafiis oo hadda la isticmaalo oo dowladda hoose gudaheeda ah, 3 hoose oo waaweyn oo gaadiidka loogu talagalay oo kuwa idin muuqda ah qaybna aynu fadhino qaybna ay hareeraha inaga xigto, dhismaha beerta Nuura 1 iyo 2 oo gudaheeda iyana aanu wax ka qabannay, 33 bakhaar oo laga dhisay suuqa Sareebada oo haddeer aad aragteen waagi dhoweydna aanu xadhiga ka jari jirnay waa ka mid. Gowraca cusub ee ku yaalla koonaha magaalada waa gowraca cusub, shaqadiisi haddeer ay dhammaatay. Waxaanu rajaynaynaa si dhaqso ah inay shaqadiisu u bilaabato. Gaadiidka dowladda hoose tira ahaan inta matoorada inoo shaqeeya haddeer inoo dhaqaaqa waa 24 bay ka kooban yihiin. 7 iskarogo oo kuwa ka shaqeeya nadaafadda ah, waxaa ku jira 2 gaari oo bikaab ah oo kuwa haddeer halkaa ina ka yaala, iyo gaari dhayna ah, 2 booyadood oo kuwa biyaha ah, 2 gaari oo kuwa dabdamiska ah. Macdaadka dowladda hoose inoo yaalla waxa weeyaan buldoosartu waa 1, gareedhartuna waa 1, ruulartu waa 1, sheewashu waa 1, booyada daamurkuna waa 1, booyada nadaafadda oo ayana taa halkaa ka muuqata ah, oo aanu haddeer iyadu wixii ugu dambeeyey inoo yimi ahaydna waa midka iskarogada weyn ee samtalaga ah ee loogu talagalay in lagu dhigo ciidda iyo waxyaabaha la midka marka wadooyinka laga shaqeynayo ayaa iyana inoogu jirta. Aanu rakibnay waxaa ka mid ah 6 iyo 86 xabo
oo solar systemka ama laydhkan wadooyinka street laydhka ah oo aanu yana magaalada ka hirgelinay ba jira. Hadii aanu hadda sii tirino waxyaabaha inoo qabsoomay inta aad bay u farabadayeen dankooda xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo masuuliyiin waayeel iyo waxgarad kale ayaa bogaadiyay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo maayarka iyo goli hore maayarka ugu celiyaan leeyahay inta in leeg haydin keenay dadka ugu waa ugu horeeyay barqaatiga furayaan ka minahay waxaan weeyay laabi maark jirin biya maark jirin gaadiid maark jirin waxa waa wax meesha ayaa lama jiraan maanta waxaan leenahay golaha deegaanka aqo ka abaal ka dhicmayne ee waxbay qabteen waxaan leeyahay war hadeen cashuurta bixino wax badan baa inoo qabsoomaya maantana waa alxamdulillaah haddii golihii deegaanku yidhaahdeen wixii aanu intaanu joognay qabanay waa waxa waxqabad weyn ayaa halkan ka muuqda oo uu horyaal u yahay maayarka haddaad dee garateen oo tidhaahdeen maayirka aan dib u dooranno waxaan idin leeyahay dee marka uma baahna doorashee warqaduun baynu ku guraynaa ilaa qirtee ta soo qabta ayaa halka lagu bandhigay markhaanti baa laga yahay sidaa loo sheegay in ay tahay xaajadaas ay bandhigeen isku duubni iyo kalsooni iyo sudaacad baan ku keenay qalabka meesha yaalla annagu halka markaanu nimi waxba jeebabka kumaanu sideen waa cashuurtiinnii oo la ururiyey oo ammaan heshay oo gacan nabadgelya ah ku dhacday dabadeetana waxaa ka dhashay in waxqabadka laydinku qabto markii aanu halka nimi iminka sideed sanaan joognaan filaya board baa ka kaciyey waxa laal waxii lama jirto waxaasoo dhisma ah gaadiida sharafa quruxa biyaa intii ayaa la sameeyey ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa munaasabadda ka hadlay isagoo si weyn ugu ammaanay waxqabadka dowladda hoose ay qabatay intii ay xilka haysay waxaan marka koowaad aad iyo aad ugu hambalyeynayaa golihii deegaanka oo hoggaaminaya Maayar Ismaaciil qalabka halka ay soo taxeen runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay innaga maanta nasiib baabay noo tahayo weli goboladii kale cid shaacisa ama maayaradii kale cid shaacisa oo tidhi hantidi dowladda aanu hayo waa taasa iga tiriya qoraal la waan idinku siinayaa markaan xafiiska jooga haddee qoraal iigu keeni lahaa inaan tidan hayna waa intaa la odhan lahaa iyo markii sheyshey loo dul joogsaday wixii aragto way kuu kala duwan tahay gaari kasta waynu isdul taagnay waxa ceer gaaba maanta yaalla qalabkii ugu casrisanaa ee ay dowlad hoose ku shaqayn lahayd waxaa la wax maanta ka maqanay ma jirto waxaan leenahay maamulka hore ee hawsha maxaan kuhi halkaa soo gaadhsiiyey ee waxqabadkaa keenay aad iyo aad baan ugu hambalyeyna waxaan leenahay jasaakum ullaahu khayr ilaahay ha idinka abaalmariyo ayaanu leenahay